hogamiyaha jamhada SSC Cabdi Rashiid Xuseen Cali ayaa ka hadlay sababta keentay in dib loo aasaaso jamhada SSC. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray Somaliland iyo xaaladda guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ka mid ah hadalladiisii. Sida aan wada ognahay, jabhadani xilligan horta lama aasaasin. Xilligan ka horreeyey ama xilliyo aada u fog bay jabhadani soo shaqaynaysay. Waxa weeye maaragtay hagaardaamooyin kaga yimid maamulka SNM iyo dabanadii ay u qooleen bay maaragtay iyo dib u dhacyo ku yimid awgeed bay jabhadani waxa weeye maaragtay howlaheedii iyo mas-uuliyaddii saarneyd ay u gabeen. Sidaa darteed anagu waxaa la oran karaa jabhadani waxa weeye maaragtay anagu waxa weeye waxaa la oran karaa dib u cusboonaysiin ama waxa weeye inaanu boorkii ka jafnay oo aanu dib uga shaqaysiinay baa la dhihi karaa. Jabhaddu jabhad hadda cusub maaha, waa jabhad waxa weeye maaragtay dibindaabyooyinkii aanu soo sheegnay iyo lugooyooyinkii loo geystay waxa weeye inay kasoo kabsanaysa haddeer un baa la tilmaami karaa. Marka taasi saasaanu leenahay, jabhaddu jabhad cusub maaha, waa jabhad gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay lahaayeen dibna boorka looga jafay. Cabdirashiid Xuseen Cali, way adag tahay in la sameeyo jamhadan haysan dhaqaalo, ciidan, meel aan ku tiirsanayn. Xageed kasoo galaa dhaqaalaha iyo ciidanka iyo tababarada ciidankaaga siiso? Yaa idin maalgeliya? Dadka u sheeg. Mudane wariye, sida aad og tahay, dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye guud ahaan dal iyo gudaba waa dad hodana, waxa weeye kana soo horjeeda waxa weeye gumaysiga iyo waxa weeye maaragtay jabhada SNM ee ku haysa gumaadka dadka SSC. Marka waxaa la dhihi karaa waxa weeye maaragtay jecelna waxa weeye xornimada iyo diidanna waxa weeye maaragtay gumaysiga iyo wixii la mida dadku waxa weeye ayaga waxa weeye waxay la garab taagan yihiin dal iyo dibadba. Guud ahaan waxa weeye maal guud ahaan waxa weeye qadiyadan waxa weeye waa dadkii maaragtay nagu dhiirigeliyey guud ahaan in waxa weeye maaragtay dib loo maaragtay cusboonaysiiyo loogana shaqaysiiyo. Dhowaan waxaad tababar soo xadheen ciidamo ka tirsan maamulkaaga Soomaaliland, way ka hadashay wasiirka howlaha guud iyo xildhibaan Maxamed Shaah Boorisoo ka soo jeeda halkan baa deegaanka baa dhexmareen uma ogolaanno in kuuhood la dagaal dib looga taas waxaanu kaga jawaabaynaa dadka kolay shakhsiyaadka maaragtay guryaha reeraha leeyihiin fadhiya kolay haddeer wax badan aan ka oranaynaa kolay ma jirto. Dhibaatada iyo fidnada ka taagan gobolladani waxaweeye maaragtay qaybta koowaad bay kaga jiraan. Waxa weeye maaragtay deegaan aysan waxba ka ahayn waxa weeye aysan joogin waxa weeye maaragtay inay si maaragtay muhbala ama mala awaala uga hadlaan oo ay waxba aysan taladooda kulahayn waxa weeye maaragtay kolayda maaragtay waa wax meesha ku jira inay ayagu yimaadaan oo qoys iyo qabiil iyo waxa weeye reer inay deegaanada iyo buwada ku yimaadaan waanu aragnaa oo dadku waa beelo weeye. Laakiin Cabdirashiid, daasha su-aasha in yar ku darsado, jamhadu deegaanada kale ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn maxay ku qorsheysan? Gobolladu horta guud ahaan gobolladu jabhaddu waxa weeye maaragtay way ku dhan tahay hadday Sanaag noqoto iyo hadday Sool noqoto iyo hadday Cayn noqoto. Xiriirka bulshoweyntana waxa weeye maaragtay aada buu u wanaagsan yahay. Waxaana waxa weeye maaragtay dad gaar ah ama dad ashkhaasa waxay wataan maaha, waa guud ahaan waa wax bulshada ka soo baxay odayaasha hadday noqoto cuqaasha hadday noqoto isimada hadday noqoto siyaasiyiinta hadday noqoto bulshoweynta hadday noqoto waxa weeye maaragtay guud ahaan waa wax ummaddu waxa weeye ay u dhan tahay. Annagu waxa weeye maaragtay in naloo wakiishay oo qadiyadan hoggaankeedii iyo in naloo wakiishay mooyaane qadiyadan bulshoweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan baa waxa weeye maaragtay ku midaysan waxa weeye maaragtay degmo kasta iyo gobol kastaana waxa weeye jabhaddu way gaarsiisan tahay. Waxa weeye guud ahaan qadiyadan waxa weeye maanta waxa weeye dib maaragtay boorka looga jafay ee loo cusboonaysiiyey in la shaqeeyaan waxa weeye waa awoodda keliya ee waxa weeye maaragtay dadka sida xun u fakaraya waxa weeye maaragtay ummaddan ka hor istaagi karta waa awoodda keliya ee maanta ku kala nabadgeli kara. Ciidanku waa ciidankiinnii, hubka iyo agabka waa agabkiinnii, deegaanku waa deegaankiinnii, waxa weeye taageera oo waxa weeye maaragtay si aad idinna ugu kala nabad gashaan waxa weeye cadowgana aad isaga celisaan waa inaad si buuxda wada taageertaan. Ibraahim Cabdiqaadir, Som News TV, Buu Hoole.
adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo e-dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida